دولة بنتلانو على دولة فدرالكا وحكلافا وكتلها هي او اسكودي دين اوغنا مجرد ولو هي بوضا كالجرا او دات كنا انا اوكالا سارمان عرم و كرير بنتلان, بنتلان يا دولة بنتلان يا غام كيد اما هي ادي دولة دمال دات كرير بنتلان دات عانا او ليا كانو او تاريخ لوى هي تاريخ كولين غبندونكي صومالي تاريخ كولين dowladdha sidae taarikh ku leeheyd burburkii haddau dhacay nabadda iyo deganaanshiyaha iyo is-aqbalaada iyo soo dhoweynta dadka soomaaliyeed ee degaankaasi barakaca u tagay ayaa taarikh dadku dad karaamadaas iyo magacaas iyo taarikhdaas wanaagsan la waay dowladdu iyo maamulka iyo hoggaanku siyaasaday ka shaqeeyaan siyaasaduhuna marar badan waa isku dhecdhacaan puntland dowladdeedu aaraa inay qabtaan laga yaabaa oo ku saabsan dowladnimada soomaaliya inkastoo hadda aniga caawa aanan halkan xaqiiqa anoonan ka ka mujaamalayn ama qurxinayn halkan aanan ka sheegi karin wax arrimo siyaasadeed qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel ayaa dowladda puntland iyo dowladda federaalka ay isku khilaafsan yihiin ma garanayo laana isumaanaan sheegin waxaasaan idinku diidanahay waxaasaa meidiyahana waxaa laysu marsiyahay

ajandaha geedi socodka dowlad dhisidda soomaaliya dowladda puntland coday ku leedahay talay kuleedahay sida dladagoboleedyada kaleba ay ugu leehiin madalaan u leenahay dowlada puntlandna madashaasi waa kasoo qeybgashay shirkii u dambeeyo hadda baydhabo ka dhacay intaan ka ahayn inta kale goobjooga ka ahayn heshiisyadan gaarna nala qaateen waxbay ka saxiixeen bayaanadii waxbay ka soo saareen shirkii hadda oo aan isugu tagnay baydhabo aya a mana adowlada iyo hogaanka buntland ay ka man giin waaiswarsanay ayag waa warsanay de inaana shirk kasoo qeybgalayn noo sheegeen anaguna dee kumanaca kumana cambaareynayno sababahooday leeyihiin meeshii shirkii waxaa laga magacaabay saddex madaxweyne oo ka tirsanay saddex madasha inay baxaan puntland tagaan dowladda puntland lasoo fariistaan soo warsadaan wax dhibaatada iyo tabashada ay qabaan kadibna sidii tabashadaas loo address garan lahaa loo xallin lahaa looga hadli lahaa in ayadan laysku raaco marka aniga wax khatara iyo dhiba ma arko ayaguna in ay tabasho ka muujiyaan waxyaabaha qaarkood xaqay uleeyihiin waaa kale xaq u leeyihiin in la daba kaco oo la warsado maxaa dhibsatay la yidraaho waxay dhibsadeenna lagala hadlo laakiin middaan hadaate ka dhawaajiyo kala waayo mar walba processka siyaasadeed waxa uu u baahan yahay instutinka dowlada dhedeeda institutinkan consensus u ku dhisanaamadaha la yiaoogolaha la yiraahdo muxuaa ncc marka walaalaheen madaxdii aan u dirnayna ramadaana soo galay ma ayaan aadin laakiin hadday u xirxiran yihiin inay aadaan waana rajaynaynaa shirirka soo socdana inay nagala soo qeybgeli doonaan madaxdii iyo dowladdii puntland halkaan aan ka soco doonno waa hawl socoto weeye